بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحلقة ديني شناب حلقات كي سؤالها ديني هي فضيلة الشيخ محمد الشيخ عمر الدرير سؤالها تدبات كنا سوق عري أما ما أنت نسوق عري سؤال شكوبات إلهي ما قايبو وأخذ الظاهر وتشوجا ما قالها ليسا وحد عليه ولي رمضان تن إنه هدا كتشرنو إن لقوم مرمي ما أنت نصومي ولا كله الرئي مركا إلهي هذه مثلا مش وعي سجال إلى بعد كنا ما طول عقالي كسجال إلى بعد مشي شوال ما أنت قال له هذا ميا نلقولي هايو سدي لا تكذب كصومي ما نتها ميا لقولي أنا يا سؤال شلابات سؤال كسوق روح لي هاي وقبل وعي هدان عددي هلا بيتري أفرك كذبنا عنو قادو إن عن عددي أمدي جحيد كهلاي قارت لي قاسي من أنا كرجال إن ما أفرك كهرباء هيد بس كذب يا هيد ما نتها حكم كيدو محور نقانا يا سؤال شصدحات gabadha soo qorto waxay leedahay ama qofka soo qoray la dhuuda baasha la yiraa iyo geemamka iyo waxyaalahan moobilada lagu ciyaaray hada la soo dejisto soonka dhimo u geysan kara su'aasha afraad saalka soo qoray waxa magacaygu waa Umar Idle marka imaamku taraawixda tukinayo hadii aan ka eegto kitaabka quraanka ah oo aan kala socdo halka amaba moobilka wax dhibeeyay ku jira سؤال شناد سائل كسوق روح له هو يدي ودي متي بالربضان الله قلها ما كسوه مكرا سؤال شو قدام بيسس سؤالها عبادات كوسابسن هلاي سائل كسوق وراي تحية المسجد كا وأهل بعض رجع عدود يقف مرمي سائل كسوق قالوا تكذو أيام تجمعين كرا لبادي رجع عدود الصنعة ها مثلا سال سبحانه سوق قالي لبادي الصنعة هاي فجر ككهر فجر ككهر رجيم هي لبادي مركز تحية المسجد كاها mid ma ka dhigi karaa oo misu keenin kara ku soo dhawashay maxamed alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna 'ilma yanfa'una wa zidna 'ilma an sidayn ogsoonahay bisha qamariga kama yaraato 29 ama waa 30 ama waa 29 marka ayadoo dadka qaar kood 29 soomeen qaarna 28 soomeen hadii shawaal la arko macnaheedu waxa weeyaan il araga waa lagu afuraya maalin baa ka dhiman cida 28 ka soonta marka maalin bay soo qalaynayaan waayo bisha 28 ma noqoto kala di arag la arkayna ihtimal baaqi ma jiro hadii qolo soonto 30 qolana 29 ina qala lagu yeelo waa laga yaabaa qolada 29 inanta oranaysa caadadii baan arkay afurka kadib mana garanayo ka hor iyo kadib waqtiga iga timi maxay yeelaya tastahiqu al-ibadatu lil-ihtiyat ibadatu waxay u baahan tahay in loo dadaalo sidaa daraaddeed maalinka waad soo qalaynaysa maalinka isagaa kol hadduu shaki ku yimi waad soo qalaynaysa nabigu wuxuu noo caddeeyey sallallahu calayhi wasalam qofku markuu tukanayo hadduu ku shakiya ma afar baad tukatay mise saddexduu qaadanaya yaqiintaa la raacaya lucbada jawaalka ama bahalka la yidhaahdo gaymiska iyo wixii la mid ah soomka waxbu u dhimayaa wax badanoo fasaada ku jira ama naaqaawan ama wax argagax leh ama khiyaar iyo been marka kale ayaa alla waxa weeye waqtiga aynu haysano ramadaan waqti qaaliya wey habeen iyo maalinba mana istaahila in ciyaar la isku dhaafiyo inuu qofku ciyaaraya macnaheeduna waxa weeye waqtigu dilaya isdhaafinaya wal waqtuhu wal xayaa waqtiguna waa noloshi dad imika qofka weydiisaa tilaa maxaa kalifeenaad ciyaarta gaymiskan iyo waxan waa soomaalo shaqo kalena ma hayo waqtigan isku dhaafinaya buu leeyahay waqtigan dilayaa wey
waqtigaan dilayaa macnaheeduna waax baan isgoynayaa wey, waax la waqtigu waa qaybahaagiye. Saa daraaddeed cilmi iyo cibaado iyo istikfaar iyo qur'aan iyo dikri wax khayrun in lagu camiro wey. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnii, rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, qofka islaanimadiisa wanaageeda waxaa ka mid a wixii bilaa macnaha iska daayay, hadday bilaa macnat hadday dembi tayna ka daranba marka waa la joojinayaa. Qofku marka uu imaamku tukinayo mishafka kama eeganayo, laakiin qirada imaamku dhagaysanayaa. Hadduu doonayo casharo inuu dhigtana marka salaada laga baxo, dee qof qaariyo ha mucallim u noqdo, ha samaysto kitaabka ha eegto ama isagoo ha ka akhriyo, waxaa la doonayaa qofku inuu khushuuco, dhagaha maalo, dhaqdhaqaaqan faraha badanna uu iska daayo, oo dhagaysigiina wuu ka mashquulinayaa, dhaqdhaqaaq badanna wuu samaynayaa. Dhaqanna ma ahayn, salafkii uma ahayn. Qofku dee mar uu isagu aanu garanayno dadka tukinayo misxafka ka akhriyaya way soo aroortay, laakiin maamuumintu inay kitaabka eegtaan may soo aroorin, markaa waa la joojinayaa, imaamkunbaa la dhagaysanayaa. Waalidka waxaa laga qallayn karaa, waa su-aasha shanaade. Soomkii lagu lahaa waxaa laga qallayn karaa marka uu ku tacadiyey soomkii iyo qalliiba, isagoo soomi karaya ma soomin, isagoo soo qallayn karayana muu soo qallaynin, ama isaga oo soo qallayn karayaanu soo qallayninoo uu ka gaabiyey cibaadada, markaasaa lagu yeeshaa. Laakiin haddii aanu xanuunba ka bixin oo aanu qallana haleelin, ramadaan inuu soomana haleelin, waxba laguma leh. Markuu qofku yimaado masjidka iyadoo ay taagan tahay raatibadii salaadihii sunnaha ahaa ee ka horreeyey faradka, waqtigii la tukanayo iyaduu jooga kolkuu yimaado, waxay isu dhex galaya oo wada niyoonayaa raatibadii iyo taxiyatulmasjid. Taxiyatulmasjid buu niyoonayaa, wuxuu niyoonayaa raatiba salaadii ragcadii duhur ka horreeyey ama maqrib cishaai ka horrey aan idhaahdeen subaxa ka horreeyey, saasoo kale mid waliba waxay leedahay, salaad waliba waxay leedahay ragcado ka horreeya. Xataa kuwa aan raatibo mucayana lahayn bayna kulli adaanayn salaa bay ahayd, liman shaa adaan iyo aqii, mid kasta salaad baa u dhaxaysay. Markaa way isu dhex galayaan, tadaakhul bay samaynayaan. Taxiyatulmasjidna way ku hirgalaysaa, waxaa kaloo ku hirgalaya sunnihii raatibada ahaa ee raacsanaa faradka. Labadaasiba saasay isugu kaa hoos galayaan. Waa soo gaagaabinaynaa su-aalaha si dadku jawaabta una ay helaan. Wixii baxfiya dheerayn ina waa dee waqtigeeda, waxaynu rabnaa inaynu su-aashiiba daqiiqad ku soo ururino. Wallaahu aclam. Waaye Sheekh Maxamed, su-aalaha inoogu dambeeya aynu ku soo khatimayno, su-aalihii xagga dhallinyarada u badan baa saa'ilkani uu soo qoray, waa gabadh sidaa ka muuqata su-aasha. Waxay leedahay wiil buu xidhi naga dhexeeyey muddo dheer, wuxuu ii sheegay bay tiri inaanu reer lahayn, laakiin markii dambe waxaa soo baxday inuu xaas kale leeyahay oo been buu ii sheegay. Kadibna xidhiidhkii waan ka goostay, laakiin muddadii xidhiidhku noo socday lacag badan baan ka qabay bay tiri, ilaa $7,000 oo dollar gaadhaysa. Marka lacagtaas miyaa laygu leeyahy waan u celinayaa, mise waa calayhaa lacagtaas? Su-aasha labaad, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, qofka nebi Muxamed sallallahu calayhi wasalam aflagaadeeya xeer ciqaabeedkiisu waa maxay, shareecada ay marinayso? Su-aasha ugu dambaysa, ninka soo qoray wuxuu leeyahy, waa nin dhallinyara isna sidaa ka muuqata, haddii aan biyihii taranka iska keeno si aan xaaraan uga baaqsado ma ii bannaantahay buu leeyahy Sheekh Maxamed. Qofka ruux dumara guurka la hadlaya khaatib baa la idhaahdaa, walaa zaala fii waqti alkhidba, sheekaysigoodana khidb baa la idhaahdaa. Asaawaha wixii uu siiyey hadiyada waxa uu siin karaa meher muqadamana wuu noqon karaa, meherkii oo la qadimay hadiyadna wuu noqon karaa. Haddii ay kala noqdaan meherka qayb ka midana uu sii siiyey, culimmadu way isku waafaqsayn inay u celinayso. Waxaa kale ay u badan yihiin wixii ay ka sii qaaday waqtigii ay sheekaysanayeen ee guurka ka wada hadlayeen, isagana inay u celinayso, taasina jumhuurkaa qabaa, afarta madhab saddex baa qabaa. Waayo hadiyad caadiya ma ahayn, laakiin hadiyad wax ku lifaaqayn bay ahayd, hooyo keen bay ahayd, hooyo dee aan ku guursada bay ahayd,
haddii aad fii sabiilillaahi oo qof meeshaa loo iska joogay intoo loo dhiibo la dhaafaya dee ma ahayn waxbaa la socday waa hadiyad uu ku jiray tabaadul qof kasta oo markaa sabab daraaddeed wax loo siiyo sababtii haddii la waayo iyo wixii laga sugayey wixiisii waa loo celinayaa markaa inantaasi haddii ay welibaana xaggeeda ka timid weeye culimada qayb ka mid ah waxay leeyihin ka noqoshada hadday xaggiisa ka timi waxba loo celin maayo laakiin imika waxaad sheegtay inuu wax ku siiyo 7,000 aad ka qabto welibana adigu guurkii aad ka noqotay sababta aad kaga noqotayna sabab laga noqon kara ma ahayn 7,000 waad ugu shubaysaa halkaa waxaa quraanka ku quusa ah hablahan iska shaxaadayaasha ahe odhanaya mobile iibi sheekada aan sii wadna ama sadi iibi ama ficiis iibi qaar baaba dee gaari ka xasiliye oo imikaba 7,000 dee gaari way goynayaan laakiin haddii la yidhaahdo inaan kii aad lahaa sawdeed guurka kaga noqotay wixii aad ka qaadatay u celi sheekadaas way soo afjarmaysa waana sida sharciga ah saasaa culimadu badan yihiin qofka isaga wixiisii loo celinayo waxaa taa kaa fursan kara un inaad ama dib ugu noqoto hawshiisii wadaan guurkii xalaasha ahaa ama aad muslaxato tilaama haya dee fadlan iga caafi marka waa nasiibka hadduu kaa caafiyo nabiyullaahi maxamed sallallaahu calayhi wasalam ashrafu lambiyaai waalmursaliin oo khalqiga ilaahay u fadli badan qofka caaya waa ku gaaloobayaa murtad buu noqonayaa sidaa daraaddeed hadduu ka toobad keeno si deg dega uga toobad keeno waa ilaahay waa aqbalaa toobadda inkastoo taana culimada qaarkood ay ka soo horjeedaan oo ay leeyihin kaa toobaddiisubaa si ximayso xataa ilaahay kacaye ka nebiga cayaba ka sii daran oo dee cirdigii nebigu taabtay nebigii ka saamixi lahaana u dhintay marka waa arrin aad usii khatar badan marka qofkaasi hadduu ka toobad keeno ilaahay toobadda waa aqbalaa hadduu ka toobad keeni waana murtad baa la yidhaahdaayo waa la dilayaa labadaa midun bay noqonaysaa haddii uu caddaan waayo waxaas amaba shuruudihii ay shuroobi weydo ama qofkani qof dee adab darada caadaystee uu yahay markaasaa xabsi edbin aqaadig uu samayn karaa laakiin mid baan bannaanayno xuduudda daliilada qadciga ah go'aani ay sheegeen sida dilka iyo xaddu ridda iyo xaddu zina xuduudda macruufka shareecadu qur-aan iyo xadiidba ay sheegeen xadka sharcigu u dhigay lama bedeli karayo xabsi laguma bedeli karayo laba mid unbay noqonaysaayo ciddaasi inay fulin karto ay fuliso iyo hadday fulin kari weyda inay iska dayso marka qofkii haddii uu ama dowladaasi hadday fulin karayaa xadkii masalan ridadee dilka ahaa inay uga tanaasulaan xarig sax maaha oo waa bedelid bay noqonaysaa xadkii sharcigu u dhigay daliilka cad ku sugnayd oo la bedelay haddii la kari waayona dee ilaahay bay nagalama xisaabtamaya waxaynaan kari karayn masaladaas markaa waa caynkaasi in loo fiirsado weeye hadduu xadku suuroobi kari waayo unbaa edbintii loo gudbayaa oo wax kaloo lagu edbiyey qofkani uu sameeyey waxaa la yidhahdaa istimnaaga ama biyaha taranka qofku iska keena waa xaaraan ilaahay baa wuxuu yihi faman ibtaqaa waraa'a dalika faulaa'ika hum lcaaduun xaasaskooda wixii aan ahayn ragga wax ka dayaa waa kuwa xadgudbay baa ilaahay wey xadgudubkaasina waa dembi wey sidaa daraaddeed cudurro khatarana waa laga qaadaa oo qofka laga yaabo inay soo gaadhaan waa akhlaaq xumo weeye sina haddaad ka baqato xalka nebigaa kuu sheegayo wuxuu ku yihi soon soonkaasibaa dhufaanaya ama ka jabinaya hamada qofkii markaa xalkii wuu hayaa ilaa inta uu heli karayo wuxuu ku guursado soomkiisaasu iska laasimayaa cibaadana u ah naftiina kibir jabin u ah laakiin dariiqada xaaraanta ma marayo welibana arrinkaa rag iyo dumarba way samayn karaan oo dumarkuna masaladan oo kale way samayn karaan marka rag iyo dumarba waa ka xaraan wallahu aclam jazakallahu khayran sheekh ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo innagana ilaahi subxaana wa tacaala inagu anfaco waxaa kale inuu mahadnaqaynaa howlwadeennada iyaguna u taagan ee barnaamijka tabinaya dadka adduunweynaha kala socdaa intaba waxaynu leenahay intaynu kulan kale oo kale isugan doonno insha allahu sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu هذا
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.